ganacsatadii maamuli jirtay xarunta haamaha kaydka shidaalka ee Soomaaliland ee ku yaalla magaalada Berbera ayaa si rasmi ah ugu wareejiyay maamulki xaruntaasi haamaha xukuumadda Soomaaliland. Cali Ibraahin Ciise oo ku magac dheer Cali Balaq Balaq oo matalaya ganacsatadii maamuli jirtay xarunta haamaha kaydka shidaalka Soomaaliland ayaa sheegay isla maanta laga bilaabo in ay si rasmi ah ugu wareejiyeen maamulka xaruntani xukuumadda Soomaaliland isla markaana ganacsata ahaan iyagu ay sii isticmaali doonaan halkan xarunta haamaha kaydka ragaas oo aad boqolkiiba boqol aad baan ugu mahadnaqayaa. Dowladdu hadday la wareegtayna aad baa ugu mahadsantihiin. Waana waxaana anagu ganacsataanu nahay ganacsatada dee shidaalka unbaanu keenaynaa maantana kaa ku jira annagaa leh kii ku jirayna waanu idinku wareejinay si wacan baanu ugu wareejinaynaa. Waxaanu mahadnaq waxaanu halkaasaanu ka soo maanta waxaanu idinku wareejinaynaa haamo dhisan, haamo jira, isbeer baar jira, terminaalkii halka laga dhaaminayo waxaan ku daray laba laab, afar baabuur baa gelayay oo ay kaga tagtay dowladdii iyo totalba. Annaguna waxa imanka maanta gala oo sida maamulayaashii shaqaaluhu ay og yihiin waxa gala sideed. Maareeyaha cusub ee dhowaan madaxweynaha Soomaaliland soo magacaabay maamulidda xarunta haamaha kaydka shidaalka ee Soomaaliland mudane Xasan MBC ayaa isaguna Ilaahay ka baryay inuu xilkaasi u fudaydiyo. Xilkaa horta isaga siduu Cali u sheegay waan guddoomay. Halkan marka aynu eegno horta waa weelna waxbaa lagu shubtaa, waxaa la yidhaa budakii haya iyo biyakiista waa isku baahan yihiin. Ganacsatada iyo dowladdu ma kala maarmaan, ganacsatada dowladdu way u baahan tahay, dowladduna ganacsatada way u baahan tahay. Kan ballan qaadayna haddaanu nahay maamulkii haamaha terminaalka Berbera, dadkii wax ku shuban jiray markii hore meeshan maaragtay marna ayagu hayay marna wax ku shuban jiray, inaanu si fiican oo Ilaahay nagu og yahay aanu la shaqayno oo anaa muxuu ahaayee ka shaqaysane aan la shaqayno. Wasaaradda ganacsiga iyo gudoomiyaha gobolka Saaxil oo gunaanadkii munaasabaddaasi xil wareejinta hadal ka soo jeediyey waxay sii sabooteeyeen shirkadihii maamuli jiray xarunta haamaha kaydka shidaalka ee Soomaaliland iyagoo maareeyaha cusubna ku soo dhaweeyey. Meeshatan haamahan horta iyaga iskale dhowr goor bay gabaanka marar dowladda marar shirkado marar dowladda marar shirkado laakiinse cidda ku hadhaysay had iyo jeer joogtay waa iyaga. Waa sida loo sheegay weelo weel loo hayo ama ay haysteen unbuha weelkii ay haysteen unba iminka dowladdu u haynaysaa. Xagga iyaga guddi ahaan waxaan ku dadaalay in ixtiraam badan aan siino ganacsatadii gacanta ku haysa meesha, taasina waxay soo gaadhay in muddo bila arrintaasi ay socoto. Lahaa ugu dambeyntii si fiican bay arrintu noogu dhacday, sidaa filayna si fiican bay noogu dhacday. Mid uunbaan lakiisa ballan qaadaynaa kurda halkaasun bay dowladduna kasii qaadaysa kasii wadi doontaa. Oo maxaan ku dhahay maareeyaha waxa u taalla hawl adag baa u taalla oo kolleyto maxaan ku dhahay isagana la rabo ayaan la odhanin kolley waxa la yidhahda waxa dowladdu uu yaro jiljilicsan yahay oo ganacsatada ka adadkeed kama adkaanayso. Waxa weeye ganacsatada in dowladdu iyadaa ka go'aan adkaan doontaa, mas-uuliyad weynna way iska saari doontaa, hadalkaasina uu beenoobi doonaayo waa dardaaran aan siinayna insha allahu maxaan ku dhahday maay in maareeyaha cusub aan siinayno. Wasiirka wasaaradda ganacsiga oo warbaahinta weydiisay su'aal ku saxafsan tiradii haamaha ee shaqaynaya ee ganacsatada lagu wareejiyay in xilligan saddex ka midihi ay fadhiisteen isla markaana ay ganacsatadu intii ay gacanta ku hayeen maamulka xarunta haamaha kaydka shidaalka ay meesha ka baxeen waxa uga meel yaalla xukuumadda Soomaaliland. Wasiirka ganacsiga ayaa su'aashaasi kaga jawaabay. بسم الله الرحمن الرحيم صدح لها موت قال عستضو بنيتو سوق تب ببر ليس وين هاي وحنا كل شيء قال هنا حمادين مر هدي أي ليس لهاين وحنا دنا أنا وكسو قال أنا قال ليسين